gudoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda mudane cabdiraxmaan cadami ayaa bulshada somaliland u iftiimiyey khaladaadka farsamo iyo maamul xumo ee xukuumadda somaliland ay u martay go'aankeedii ay ku sheegtay inay soo dejinayso shidaal ay ka iibin doonto muwaadiniinta somaliland haddaba telefishinka star t v ayaa isbarbardhig ku sameeyey dooda maareeyaha hamaha shidaalka xasan embassy iyo sidoo kale mudane cabdiraxmaan cadami oo ah khabiir ku xeel dheer maamulka iyo maaraynta hay-adaha dowliga waxaanay labadani mas-uul u kala hadleen sida tan markii go'aankan ay xukuumaddu qaadatay inay digreeto kusoo baxdo rasmi ah digreeto madaxweyne ama digreeto wasiir inay kusoo baxdo markii go'aanka la qaatay ka horna waxay ahayd in la aasaaso hay-addan shidaalka keenaysa ma hay-ad baa ma wakaalad baa ma commission baa ma waax ka mida wasaaradda ganacsiga yacni in sidaa loo magacaabo magac loo bixiyo ayay ahayd waxaa kaloo loo baahnaa had iyo goor go'aanada weyn ku degdegnaa in daraasad la sameeyo bal waxa faa'iido ah ay dalka u leedahay hay-adda cusub ee la aasaasay iyo waxa dhibaato ka iman karta intaa marka laysku dubarido waxay loo baahnaa in la sameeyo shuruucdii lagu aasaasi lahaa hay-adda laguna maamuli lahaa iyo xeerarkii lagu maamuli lahaa sax maynaan arag hadday jiraanna kama warhayno inagu wuli ilaa imanka laakiin waxaan u malaynayaa inaani jirin marka intaasoo dhibi ma jirto ma sheegayo beri beentaa sheegtaa beri kugu soo noqonaysaa waxaynaan been sheegay ukalifayaana ma jirto cid loo xidhay iyo cid maaragtay loogu danaynayo iyo cid maaragtay wax lagu yeelaya midna ma jirto waa dowladdu ayad wax soo iibsanaysa caalamka wax ka soo iibsanaysa ciddii markaa ka iibsanaysaana ka sii iibinaysa adeer weeyaan axmed daarin nuux nasabka star t v hargeysa